بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم هن رابط هذه جاي كورين تهدين تهو هكذا وضع عشر كي أفرتن إشانات بوجا براكتيس أن بروغرس جبت له جد مايك أفك الصومالية أرضي ولي بهر لان هن قادنا عشر كي أفرتن أفرات جاي كن عشر كن إيوان شيء ولي بوا عشر كي أفرتن إشانات أكلير كونسيشن أكلير كون سنس ولن أخريه si kastaba to bugun hobbies aan baahan tin wali banay kala riri kortaana email ka address jay usay adam increase@hotmail.com taaso macnaheysa iyata bug ma seen gadaana laakiin isugu fasaran shanta gaarood meel walba si roogtan mi in magaala intii una seen dirsino ka dadaalan wali banay barnaamijku etay isin mar walba ka dheegaysana afka soomaaliga lamaad isla hadjadood may in maxaaki adakin fududa garota malan adan increase isla markaasna waliba garan ka siiyay Rabuul Ciise ka soo baxda maalmeynta nabadda iyo walbarashada jeel oo iyo linka barada intii iyo garab siyan qof kasta oo dadaalow hormariyowka afshay si kasta baato arday mar kale waliba seen lanaha ka dhawaada casharkii 40 ishanad book practice and progress ka soo ciwaanshay a clear consensus The whole village soon learned that a large sum of money had been lost. Sam Benton, the local poacher, had lost his wallet while taking his savings to the post office. Sam was sure that the wallet must have been found by one of the villagers, but it was not returned to him. 3 months passed, and then, one morning, Sam found his wallet outside his front door. It had been wrapped up in a newspaper and it contained half of the money he had lost together with a note which said, a thief yes, but only 50% a thief. 2 months later, some more money was sent to Sam with another note, only 25% a thief now. In time, all Sami's money was paid back in this way. The last note said, I am 100% honest now. Clear, a clear. Wali buha edu. Mabayang e. Fasihi e consensus. Damira lera damir. War damirta. may ada damir la damir lawi ata markii leey Soomaalida idan kasaas markii olka la horyow iyo walilto si kasta haatoy arday casharkan wali ba ka dhisnya base voice wala link saw a clear consensus wali bo damirti cidaayti ama damirti bayaanka haytiyo the whole village hafad the odan ama gareerada dhan village ma in kasaana gareer ma hayne the whole village gareerada dhan Soon, si degdeg awa lenta wali bang ogaatay. That inni a latch bilirin some adad leh of money besa e. Ma'ani a latch sum of money wali buahan besa adad lew. O badang. Ma'ani the whole village gereeradi ordong ama tuuladi dang soon lent isla markii wali ba ogaatay that a large sum of money in base baahadle had been lost dunti Sam Benton lankan linka saw Sam Benton oo eh the local pacha kawaan laga dadka xaafada eh ama kawaan laga deegaanka local wali ba leerayeen deegaanka pacharna wali buu kawaan lagay Sam Benton lankal erow the local pacher kawaan lagi deegaanka had lost wali ba dhumiyay his wallet wali ba iska dhumiyay boorso jeebadis boorsadan oo jaabka la galiyaayo dadka Europe rooga eedan isticmaalayaan oo kaararka bangiga iyo walaagas la galada wallet leere inkastoo Soomaaliya la isticmaalo jarta hadana taas wali ba badana macne balaanta badan ay arkor may weeli Soomaaliya hoobada boorso gaadata isbaarada yaa la kiyaabantii laakiin raacdo walan haysan intii la ka dilo la kiyaab boorso atartii saas dartii
إمان كدرتيس لكن ولس لجور ديات هاد لست ولي بلنكاس إسكدومي يي هي سوالد بور سادس جيبد يي إسكدومي وايل إما دومي ولي با إسكدومي يي انتي تايكين وسقاد داي هي سيفينجيس معني ولاغي اس ارور سدي تو ان غاداي ذا بوست اوفيس حفيس كبوستد معني ولاغي او بيسه كوانكي معني ددكيا هليب كو غدي هليب كسيسي حافظو ان كو كويه مركن دينغه معني كسي هاتسكا هكا اروريه مركن مركا اس بيسدس ارور سد بين بوستد اتش جي او كلي اكاونت بانكه ساساتسك had lost wali ba iska dhumi his wallet borse jeebadiisa iska dhumi while anti taking us error siday his savings macnihi walaagi his savings macnihi while anti taking his savings us an gaaday walaagi beese error to the post office of his capes postal sam lankal era was sure wali ba hubay oo hubtiin in haysaday that any the wallet any borse jeebad must have been found leheli by heli معني انتي بورصدا سي جابك اي دونتي اس هلي وان اوف كو كوميت ات ذا فيليجرز داتك ديغانك اما داتك غريرودا كوميت ا لان كوميت ا لي انتي معني بورصدا سي او هلي او معني معني غلانك ديك يا هوبي لان لي انتي اس هلي او حافد داتك ديغانك كوتيرسن انتي هلي يا معني لانك بيسدا كو دونتي ساسه امي ساسه اميني اما ساسه هوبتي هوبسدي او هوبسي هوبسينا هايسن ايو gareerada ka dhuntii boorsadiis oo beesada ka jarta lan lay qaaday but lacking it boorsadaas ay was not returned malhang nagna to him boorsada dhuntii gareerada ka dhuntii laakin maaba malhang nag 3 months said the billot based waqti gudubti beesada waqtigii dhuntii said the billot markii la ku gudubi and then markaas ku bacdisha one morning hal herab sam lanka leeraw found wali beheray helay his wallet borsa jeebadiisa helay oo sid bilood koor ka dhuntay inta ka helay outside binanka ka helay his front door ilbaab ka shay binanka yak helay it borsadaasayo tidis a had been wrapped up wali ba kala laabnaaytay ama ka duubnaaytay in a newspaper journal and it wali banna macnihi boorsadaasayo contained ka koobnaaytay ama ka jartay half of nuska of the money beesadi he had lost us iska dhumi macnihi beesadi us iska dhumi nusje wa ka jartay boorsada together with wali banna weheliyay markaas boorsada wali ba iyadoo beesadi nusje ka jartay macnihi la jaray boorsada ka dhax jaray with annoyed ogaysis ama digniin which ogaysis kas oo set eri ama la ka eri may la eri sadal eri a thief ha took yes ha took aha ha ha took aha banki boorsada helay hanag ya saas macnihi ogaysiiska saraasi ha took aha but lakin only wali lay aha 50% a thief boqolkii bu konton lay took aha anata macnihi beersadi nuski nusa hanagi ya an la jeeda maadaama beersadi nus an hanagi oo da koodhunti nusna anagaba took aha lakin took buhamii hatta boqolkii bu konton a took aha 2 months later lama bilood ku bacdishe some more money hano beese e badan was sent to yel handiri some with another note yado ogaysiis kala laan raasi sidii haato wali bal eray only 25% a thief now hatta boqolkiiba 25 lay tuug aha macnihi beesadi oo boqolkiiba konton moqnaayti ya boqolkiiba kontonki lama markii leen dhikamada lanki hanagi saas wali ba ka nagay boqolkiiba 75 beesadii lanka ka dhuntay in time waqtigii ba all Sam's money beesadii Sam was paid back wali ba macnihi reed lahan ka biyay ama lahan siyay in this way habkuna reed lahan ka bi
The last night, ogeysiiska inka dambeeyay said, waliba eray. Like eray, I am 100% a thief. I am 100% honest now. And hatta bogol kiba bogol daacada haweeri. Wallahi tuug faylaha yaanna, marka aragtada ii khibrad ahaantay adduunka wala ka dhigay qasatan dalkeen Soomaali ana fiiri. May weli, Soomaaliya haddii tuug tuugada Soomaaliya haddii sida iyo suu bii lahaytay, dalka mar hore nin hagaag lahay. Laakiin bilaayada jirta waliba taa, lanka isugu hoolaga qaadi. Amboonayto unoga dhunci. Tafaashay hamaadan ad arag u hayt afyay intii gili tafaashay hamaadano macnii kobooshay macnii inka jaran ad arag u hayt oo dhunci war anagay anagay hawa tar ma arag leey kare taasan nahaysat markii wali ba limba hanya dadkan tii taaska guduban Soomaalida ah oo taas linka gudubnaan dib badan adiye wali ba lana markan han raabta hadiga ay kuriitaha dhintee wali banna geega xasharka ka qaadane suugantii reegayti reer Koonfur Galbeed xilligi urwinaga arare gobollo kamid ee Koonfur Galbeed isu horeeyay sida Baybakool ee gibo kumid ee Shibeelo hoose ciidamada macni Koonfur Galbeed jabhada wadaniga ee markaas dagaalamaasi hoggaamiyay General Shati Gudud Ilaahay Naxariisa ka dagaalamayeen Afgooy ee Kuntun Weeray ilaa iyo Daafad intii toro toro haway difaacan ka horreeyay in rooga jubada hoos meelilinka saw ee jubada dhex meelilinka saw ee bay meelo qeybiyay in shibeelo hoos markaasna intii buur dhoob ee gada ee caadi in isku maraayeen urwiinaga arare kooxdi hakaba weynay ee buur hakaba iyo ka heesayeen wali beereena ruwaayad meelaha ka dhikan erayo erayogi meelio ka akhriyeen bila music ee mati anna macnihi haka qaadan asharkan geega wali baha yana gurtay ii midigday guuli ii la uumi gumeysi indiday gannaani ii shabeel lanki hangar guuridaw maku gabbedaano geesamaani bereerana geemood guru matil maama hagalaw adi gadooma doonta markii ereyogasay iyo ka dhawaageen waliba oota la ku qaaday hanshab kooxdaha kabweyne hanshab leen ku qaaday iyadoo markaasay dadweyne aad in fara badan kumaan kun deerow oo ka faraxsan xornimada dalka Koonfur Afrika ee Koonfur macnihi Galbeed Soomaaliya ere lahay oo guulo Ilaahay sheenay Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadii wadaniga hayay oo macnihi mujaahidiinta hayeen RR sheenay waliba erena geemood guru matil maama hagalow adi gadooma doont langafang may gal langafang mal garab gala garta malku ee hada guulaha Europe gefinow adi gadaal an guuras gisi geedagi reebawa gunud linku weelay inti goob weyn kismaanya garbaashi hagalow adi gadooma doont erayoga say la yaab kale ya ka dhawaageen kooxda hakaba weynay iyagoo la xamiyeen iyagoo music tumaayeen inkastoo ana musicada ee helan hayn ata ereyoga say madii ana kanaga wali ba hayna gurtay ii midigday guuli ii la uumi macnaa shamayliin li jeeda reer Koonfur Galbeed ka lama leen geebiya ma hayne lamaada macnihii marka gumeysiga danka leh intii social jibi lamaada leen geebiya ay yelna nis jiidahay wali ba leeya gurtay ii midigday guuli ii la uumi gumeysi indiiday gannaani ii shabeela lanki hangar guuridaw muku gabadaano geesamaani bareerana geemood guru matil maama hagalow adi gadooma doon langafang mal garab gala garta malku ee hada guulaha Europe gefinow adi gadaal an guuras gisi geedagi reebo waa gunud linka weelay intii goob weyn kismaan garbaashe hagalow adi gadooma doont ajib erayoga say la yaab kale waliba qaadanay aday casharkan cashar suugaanadkan 45 ku gudub a clear consensus waliba waan damirti a diet you the whole village xaafada dhan soon lent isla markii waliba ogaatay that a large sum of money inti besaf tira badan had been lost lunti ama dhunti some benten lankalinka saw the local patcher kawaan laga xaafada had lost waliba dhumiyay his wallet
boorso jeebadiisa dhumay while taking his savings intii uu macnihii walaagiisa aruur shiday in wadi to the post office xafiiska boostada. Sam Lankalera was sure Oliba Hubei that the wallet in Tiborsada must have been found heli by one of the villagers who committed a late that caved, but lacking it was not returned to him, read Malanka Kanagan. 3 months passed, said the Bilod Marquis Yagudupti, and then Kubadisha one morning Al Herab Sam Lankalera found Oliba Heli his wallet Borsjevet is outside Benanka Kel his front door Il Babkeshe Benank. It Borsada had been rubbed with Oliba Kadadubanite in a newspaper. Journal ama warfidiyeen and it contained Waliban ka koobnay to have the money he had lost beesadii lankii us iska dhumi macnii nus ye ama barshe together with Waliba macnii in weheliyay annoyed ogaysiis which said kaaso la ka eri a thief yes took her aha but lacking only 50% a thief lacking boqolkiiba konton lay took aha 2 months later lama bilood ku bacdishana some more money hano bese was sent to Sam ya Sam lahandiri with another note iyadoo ogaysiis ama macnihi ha wargelin kala ama digniin kala lahan raasi oo leh only 25% a thief now hadda boqolkiiba labaad ishan lay tuuga in time sidaas iyana waqtigii all Sam's money besadii Sam was paid back in this way habkun ya lankanagi besadis the last note ogaysiiski inka dambeeyay said waliba la ka eray I'm 100% honest now and hata boqolkiiba boqol waliba aha daat bas voice araga hayn malee comprehension brace comprehension fahan gaaban and embraces ya macni comprehension fahan and brace ya gaabna shiji answer ka jawaab la ka eri this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walan ka badan 70 words 70 eray answer ka jawaab la ka eri this question is su'aal ugu in not more than walan ka badan 70 words 70 eray ko where ante was the local patcher kawan laga xafada sambatan lankal erow benten lankal erow taking his savings usu walaagi us arursidi in wadi what did he lost my usu isku dhumi but yalla fada jawaabtin tin iskir wali balana the local patcher kawan laga xafada sambatan lankal erow was taking his savings wali ba macnihi in wadi beesadi us arursidi to the post office afiska boostada but lacking he lost waliba iska dhumiyay his savings ama his money beesadiisa iska dhumi lambar lama did Sam Lankal Erow receive helay have his money beesadiis nusya helay 3 months later said the bilood ka bacdisha or did he receive mbonayta usa helay all his money beesadiis oo dhan did he receive usa helay did he receive us helay annoyed ogaysiis or not in bonito hel not only but as well yalla fadan tin iskir waliba lana Sam Lankal Erow not only received mahelna lay have us have nuska his money besadis nusche lay mahelna 3 months later said the bilood ku bacdisha besadis nusche lay mahelna but lacking received all his money as well Hillary but lacking he us received all his money sorry Waliboham Sam Lankal Erow not only received us have his money besadis nusjalay mahalne 3 months later said the bilood ku bacdishe but lacking hatta wali behelay a note as well ogaysiisa si faylan heli saasu what did the note say ogaysiiska ma eri a thief yes took her aha but only 50% a thief laakin boqolkiiba konton a tuuga saase la ka eri ogaysiiska did the thief tuuga include ha ka mid dhikay ama ha ka daray a note ogaysiisa ha ka daray every macni ogaysiisa ka daraayayo every time waqti kasta he sent some macni mar kasta Sam us handiraay more money aano beese eh ogaysiisa han raasiyaay the thief took included waliba han raasiyaay annoyed ogaysiis every time waqti kasta he sent some more money macni markii us Sam beese handiraw
Shang. What did the last note say? Ogaysiiska inka dambay ma eri. I am 100% a thief now. Ana hata boqol kiiba boqol waliba aha. I am 100% honest now. Ana boqol kiiba boqol hata daacada aha wala ka eri. Ogaysiiska inka dambay. Saasu. Composition alifadu. Rewrite. Gadaalan qora la kari. The following sentences jumlado haddar erang using adagoo isticmaalas the joining words erayo walin iskiraw. In brackets oo goobo goobo ka jara. Ko. Sam lanka la erow told everybody qof kasta waliba in sheegay. About the wallet boorsada in sheegay. He did not try us miskadayna to find inti us hela. Am inti us haqoba the thief tugi inti us hela miskadayna. Qof kasta walaaga soo magan leeri but yalla fade waliba lana sam lanka leerow told everybody qof kasta in sheegay about the wallet boorsada macnihii intii ka dhuntii aan sheegay but laakiin he did not try us miskadeen to find the thief intii tuuga aqobada ama hela lambar lama the man lanka was not really a thief lanka macnihii boorsada heli mahayna tuug xaqiiqe ama tuug run ee ama tuug dhab ee mahayna he needed us waliba fadaay money He needed so waliba baahanay money badly baasi si hun inka baahanay baas macni baas si hun baas baasi eedan fadaay baasadun oo beheli reed isticmaali markay baas helay in reed hanna nagay waa ajeeb bangi ku waladay but waliba lana the man lanka was not really a thief macni took dab ama hayna dabti macni si dabay took min hayna but laakiin he needed money badly baasi si doran inka baahanay said he paid back The money baasadi reed ahaan bi. He bought waliba. He was bought. Waliba gadaday. Ama waliba kasbaday. Himself and of this a clear conscience. Maani damir fayla. Maani damir fayla waladi saasatayu. Not only ye but as also yel niskira. Waliba lana. He not only paid back the money, baasada lay us reed mahan biine, but bought himself a clear conscience. But also, yelana, he not only paid back us the money, baasada lay reed mahan biine, lanka maani baasada heli, baasada lay reed mahan diibne, but also lakin hata, bought waliba, soobsaday ama waliba gadaday himself a clear conscience macni sumcad fayla soobsaday letter writing warqada qorowshe sidii warqada la indiyaariyo address an envelope macni baqshada warqada la ka daraw address je to oo injeed a married lady ha gabar ama marwo la guursaday ama hanraabay la guursaday who taaso live is abroad dibadda ka nool sidii la indiyaariyo markay bilaamay marwo ah ama hanraabay la qaba oo macni guur aroos gali ama la guursadi warqadan diraas sidii adan ka dirfadi key structures for yalka dhismiyalka review key structure 31 for dhismeedka 31 53 kontan is the head and 89 is sitting is sagal a do you remember ada hasuusatay la kaari these sentences jumlado uga hasuusatay This bridge bundadan was built waliba la dhisay in 1942 kun sagaal boqol afartan ilamadi. Ashar kun tiya naagaadini ugdila. May wali unit ki lamada tan damada fadaayo. Bugun ma'ani haasna nage. Ma'ani eeda faidin li. The thief Tugi was arrested waliba. Tugi walhiri by the police kairi key structure 31 for a dismatic sodan iku. Ma karagne. I can't find an mehelo kor my bag borsaday mehelo kor it must have been stolen until la hadiyo I must be paid for this ana tan until o bi key structure 53 for dismet ka kontang is diha ka aragti I was told an available in shagay to wait for him until ususug he us never expected marajayana the bicycle bicycle to be found until la key structure 89 for dismet ka sietin isagal ya ka aragti hagadi B. Now had the study baroy la kaari this example is to saliyalkum baroy. Instead of saying into an erafani, mayaran, markora. I and found out. Waliba ugaaday.
that someone in Tikhov had sent the parcel diri ama tifka diri to the wrong address ka galdan anti borsada diri qof ya macnihi ogaade anti nerfan wali erkorne I found out an wali bi ogaade that the parcel had been sent the wrong address macni I ana found out wali bi ogaade that the parcel anti borsada ama gemdiga had been sent to lindiri the wrong address ka galdan he told me wali ban in sheegay the police had arrested into Sihiri the thief took into an erfan wali ba rakorne he told me wali ba in sheegay the thief had been arrested by the police took police kantiri exercise leliyo there are wali ba jareel ka ray some reps hano fiile oo jare in the passage gormeeda which fiileeda so are similar maani iskato hang in form gaabka to the examples oo tusaaleyaalka given above oo kor lah kii tusi can you find them are hello kortay la kari ogaada kortay anas b change bedela la kari the form gaabka of the expression is qayhad ama qayhawka gaabkas bedela la kari in italics oo farta jeefta ka jar baas voice la goowi diay do not refer to gadal ininka kanaga toy la kari the passage gormeeda until you finish until aad ka dhamaayto the exercise leeliga warka aniga keen koobe meelun wali ba la dhigay farta jeefta la kuweelay active voice oo isla asharki ah walibana la koofaday inti bass voice in bedel adigo in fiirin dhinaga kala iska dayana markan the whole village xaafada dhan soon isla markii lenta waliba ogaatay that someone in Tikhov had lost iska dhumi a large sum of money beesa badan oo tira badan adadiya badanta maylana the whole village dadka xaafada dhan soon isla markii lenta waliba ogaadana that a large sum of money inta beesa cadadiya badanta had been lost dhunti saasa la faday some benton lanka la eraw the local butcher kawaan laga xaafada had lost waliba iska dhumiya his wallet borsadis ama dhumi while taking his savings to the post office inta usa macnihi angaaday walaagi usa aruursadi beesaha inta xafiiska boostada maylana some benton lanka la eraw the local butcher kawaan laga xaafada has kawan laga xafada may suubi had lost the mail ni almaha wali balana had lost his wallet his wallet has been lost wali balana sam benton lanka la eraw the local butcher kawan laga hilibka had lost wali ba iska dhumiya his wallet borsa jabadis while taking his savings to the post office inti u samacni xafiiska boostadan qaaday walaagi us aruursadi taas saasa ka saanta laakin basi voice ka dhikaana neri laakin kor wali ba ninka korona there are wali bajare la kare some verbs fiile in the passage gormada which are similar ha no soo isku too in form qab hanka tan saasa la ka dhaafe maani walka qalad ah hanana bas voice la nagadaan hanana salaasa la ka dhaafe sida cashar ku sii okay wali balaleya sam lan kale era was sure wali ba hubay that one of intiko kumide the villagers that ka xafada must have found heli the wallet borsada waliba lana sam was sure sam waliba hubay that the wallet inti borsa jabad must have been found at inti usheli one of kokumide by the villagers dadka xafada leh but lacking no one qofna returned it to him qofna ma hangdagna waliba lana bad laakiin it was not returned it to him ma hangnagna 3 months passed bilood markii dhaafti and then markaas ku bacdishay one morning he raabto sam lanka la eraw found his wallet borsa jabadis outside waliba kale binaanka his front door albaabka shay binaanka
someone qofaha rabid waliba hada duubay it beersadi beersadi ab waliba hada duubay newspaper journal and it contained waliba ka koobnay to have money beersada nus eh he had lost his iskadumi mayleena markan waliba lana it was rapid waliba kadadu it was rapid waliba kadadu banaytay ama it had been rapid lamada beer korta baas voice leelo kofada it was rapid waliba kadadu banaytay in a newspaper journal sasa kasanta together with waliba weeliye annoyed ogaysis which said kaso eri a thief yes took ha but lacking 50% a thief ball cable contently took ha 2 months later lama bilood ku bacdisha sam lankal era sent more money basi someone qofa sent waliba handiray more money ahano basi to him to sam waliba lana 2 months later lama bilood ku bacdisha sam more money ahano basi was sent to sam is sam la handiri with another note yado ogaysiis kala jara oo la leeyay only 25% a thief lacking macni ana boqolkiiba 25 lay tuug ahna hata in time waqtigina someone qofa paid back all Sam's money in this way besides Sam odan saas ka bi qof wali balana in times as all Sam's money was paid back yelana in this way habku yel ka bi see change badala la kaari the form qabka of the verbs fi'ila in brackets in italics farta jifta ka jar omit kusara la kaari ama ku bi the word erega someone a me lu ku bi from waliba ku biyaasi each sentence jumla kasta passive voice ku wel aha ko someone qofa has prepared diary emil macnihi hunguru fudud for you adakeen diary sambuus iyo bur iyo walaasata iyo hambeegar leere meal waliba lana emil hunguri was prepared for you adakeen diary hasan bedelan emil was prepared for you lama someone qofa will translate turjumaana doona the book into english ingiriis ah turjuma doona maylan the book will be translated the book will be translated into english معني بوغ انجليز اللي ترجمه دون the book will be translated ama translated in english into english number 7 someone qofa must واجبك ات سند انت اسدر تيليجرام قلبك اسغارسين تيليجرام كلينك سو تيليجرام ولي با استعماله مراكبت markii horena wal isticmaala jiray waqtiyadii intii isgaarsiinta casriga leen helna sida taariikhda ku xusan someone qofa must waajibka at send anti us send anti us dir a telegram to him macna anti us telegram andira ama dambal inkastoo dambal cable ay yaraan si kastaba haato dambal leeyo ama halow halow wali balana a telegram ama isgaarsiin must be sent to him until li indiru a telegram must be sent him afar someone qofa had put out wali but damiyay ama baqtiisiyay the fire dabka before the fire brigade arrived anti guutada dabdamiska koyn fire brigade kooxda dabdamiska leere wali balana meelan nanafado had but maani someone yan intii nu kasaar nafaday wali balana the fire was put out a record the fire was ama the fire had been put out sidii hobo nanran the fire had been put out before the fire brigade arrived shang someone gofa gave si the cat معني مكلال ام بوني تو نيانورتا ام نياوتا قفاسي سم ميلك
to drink hano wang e iyo warabt ama hano ane iyo warabt wali balana the cat mukulel ama nyawuta was given wali balasiye some milk hano wang e to drink iyo warabt the cat was given some milk to drink special difficulties waliyaba oo kaaska adag word is often confused ereyo badan la ka wareero steel irob steel and rob steel waliba waa hadaw ku robna dhacaw ka leere marka hadaw iyo dhacaw la mishalay dhacaw lan guri qaadade ama garuun qaadade oo bareer hoog isticmaalo hadawna macnihi tuugna casa leere walaa walaa xusuusade waliba in ka daranay tahay hata koor tuugi adduunyada weligay aanan hilmaaman waliba hayay ma hilmaamo kora iyadoo haminka canjeerana ninqasi soomaaliya roogni markaas canjeerana ninqasi canjeeradii markay cajiinkii la qasay jikada la geliyey jikada isku furanta tuugi hadhii wal kala ma qaadan cajiinkii lay qaaday hiraabti hoobalaha kahi dee hunguri liin baahanya maaha ajinki ma leh inta ka fiiri inta ka fiiri inta ka fiiri inta ka fiiri maalintaasiw tuug walhadaw oo dhan sidii anagna e xataa lan idhacina macnihi lan waldhacina aragay macnihi dhacaw ka roon markaas oo kale mahilmaamo marku stiil waliba leeray hatooyada tuugna casa iraayan dadka hatooyu wali balana still may something walu from hanasay oo ku kooyan someone qof or somewhere meel macnihi la ku qaadaw a thief tuuga broke wali ba jibiyay into the building tuuga wali ba jibiyay dhismeega jibiyay dhista jibiyay last night oo ki hana dhaafi an stole wali ba nahaday some money hano bese from wali ba kaaday the safe macnihi armaajada meelo wala dhikadaw hatooyu maragayto rob may someone of something oh well so be two thieves lama tuuge attacked waliba weerar ka qaadan him lama qof oo soo weerar ka qaadan last night oo kii hataana dhaafi and rob him waliba ka dhacna ama hook ka qaadan of all his money besides dhan weerar ka jar markan rob maragayto hoog a building bank a house etc building this a bank bank a house guru etc iwali lamid the police calf coat waliba qobadena the mean reg qobadan who hanasay robbed hanasay oo dhaci the bank bank right dhacwo markaas bay back the bio study baroy la kari this example is to saliyal kum baroy all some is money besadi sam ordan was paid back clear the lamb b it was repaid pay back repay yahan gaabay kort I'll pay and be done your I'll pay you back and reda can see done for what you did to me wali ad in soo bidi reda macni kisi kin ku soo bidi done ma kisi done macni macna shamayt get my revenge argo get you I'll get and hela done my revenge arkay ha macni an wali ad in soo bidire hoodu wanaag in soo bid helaas hooda humaan in soo bid helaas revenge nimay aro retaliate yalla mid ah markii konfur galbeed Soomaali gobole birshe arare iyo horeyti iyo waliba aragay gabroogo heesayan ha markay heesayan wali beerana ana arkay ay gude ararangayne markan hata arkiba meelun macnaha kaasoo sidii revenge ar gudasho ana arkay ay in gude ararangay markan si kasta haato I'll get my revenge ana arkay hela doono on you ada arkay ko argo sada doono for what you did to me wali ada is so pidi exercise lady sablay gilgili al kari steal rob or back in the following sentence jumladu hadareer hadiska la shaqadaas please fadlan lend me an amahi amay
معني يديمي 5 باوند 5 باوند يديمي I'll pay you ما إيران ميلس رب ستيل باك باك I'll pay you back هذا إن سكوبي دون next week تضبط كدرير ساسو لما his house is this was robbed إيران ميلس was steal والحدي ولي بلنا stall steal يا استعمالا his house is this was stolen والحدي last night او كهتال الدف thief is توغي broke يبيدي in good and ديدي and مايم his house is this was robbed والجبس دي ورطة مركاس جبس شو last night او كهتال الدف thief is توغي broke in ديدي good and stall والي بنا كهدينا several valuable pictures ما سبرا بدن او قيمة لئي كهدين he was threatened waliba kanjabay ama waliba kanadaray waliba kagoodiyay that he would pay me my lena back until she read and be done but lakin he hasn't done so yet wali maani walba mas maani mabin masubin the bank bankiga clerk the bank clerk karanaga bankiga karana karana aftaliyani inu ya tawya karana wali balere lanka warqada gogoro alere protocol na iraayan dadka jarmalkeega karano the bank clerk karanaga bangaga robbed iraane mise stole robbed wali ba dhacay some money ano bese e ya iraane mise hadi the bank clerk karaniga bankiga ee madhaca stall wali baxday samman ahaano beese iyo ku hadi from the safe meel macni lacagta ka jarta kaasada linka soo shan a stranger attack wearer layable wearer layable and is a stranger macni layaba er lahayn a stranger a stranger walayable wa attacked waliba weeraray heen ama walayable waliba weerareen an old man lang waayele weerareen in osaranay the train trunk and robbed waliba na ka hoogena oo ka dhacena him of all his money pesos train ala saarin train ka qol qolo malaha qol idlo shaleys odag roogi group harfang ewa halmar inta la tihay ko lama sa diyaarin rig book odayga neefta la kiri walaagina walka qaaday a clear consensus damirti edayt the whole village soon learned that a large sum of money had been lost some benton the local poacher had lost his wallet while taking his savings to the post office some were sure that the wallet must have been found by one of the villagers but it was not returned to him 3 months passed and then one morning some found his wallet outside his front door it had been wrapped up in a newspaper and it contained half of the money he had lost together with a note which said a thief yes but only 50% a thief 2 months later some more money was sent to some with another note only 25% a thief now in time all Sami's money was paid back in this way the last note said I am 100% a thief now I am 100% honest now ardada qiimoy gaayo lehan raabta hadiga ay kureeytaha dhinta ahow casharkii 40 ishanad buuga practice and progress unit ki lamad meelung iyo ninka dhanyageeka lahjadi mike qiibtis arday wali bacsharku hasiin la socodsiyay ilaahay awoodis dartiye maalan aadan ingiriis sidii isanka saasan oo mar walba u soo diyaaranaya intii uu saasiin gudbiya hormariyow ka afafka qaasatan af Soomaaliga lahjadooshay mike im haga arday bani aadanka in walba qalada korno wali una qaladni sheydaan heshay ka haati wali una sanan ilaahay rabbul izaaga awood sare leh ya ka mahadsan xaalad walbana ilaahay isii mahadsan amaan leh aadil eh kariim eh muhaymin eh mutakabbir eh muqallibul quluub eh walbana usii maamule adduunyadun koonkan elentis
rabaga mahadiska sako han rabta adig ay kurita dhinta waliba mahad gaare injeediyan ee baahda maalmeynta nabadii wal barashada jeel ol lahan gaabiyo teachers peace loving party oo macni sidoo kale hol in dhikona lahan gaabiyo TPLP oo iyo mar walba galan ku jeesida ayan barnaamijyadu haato lagu hormariyo aluunta ee loogudo arday hobbiisan aan baahan tiin buugan meel walbiisan roogtaan isagoo kii adakeyn fudud lahjada mayka ama maxaaga ka fasiran si adan hela shanta gaaradood meel walba adak roogta mi ii magaalaha ni kale riri korta emailka adres jsa adam@hotmail.com ama macalinka lugay @hotmail.com walibana ardada qiimo igaayo leh bini aadanana walba galada korne hoobun wal galadni waliba siin ka codsadaana inti galadkan hasaxtan oo farin hanin dirtan walaagas ay qaladi maalamow ama kabiirow ana maalagnimo maamadirne aaminsana inti isin ay artan oo bisin in kuwirtan maalang adan ingiris ama adan swisna isku mida in ataan han raabta hadiga ay kuritaa dhinta ahow hooban wal qaladayn isaha taleedin eedii eeda muhiim ata talabixin kasta waliba diyaaran ana anti uu qaadana qof kasta sagir ii kabiir tala kasta ku koyto may weeli wal barashooda wal aan weynadee mamalku weyno dowlankooba usa santeego wada aragta walka see hooba leera ma eh lan aqoon leh ama hooba aqoon leyana kibira ka jara kibirna ilaahay iyo garbasaarshe ayuuna muskileyni saas dartee taleedinga ogolna saxkinga ogolna wal sheeginga ogolna fikridinga ogolna baaxad walba intii la egta qaadadaan talabixintin si asluubaysan siinka gudooman hoobisan aninka gudbiidan naftay naftin waliba dardaarmay arday rabo ku obsiintamay wali dhammaanteen waliba ka wada jarneer safka dheer oo geerida warankii israa'iil iyana mar walba nanay wadaydo haaye maana magoradaana waqtiga uu nafta noo dhihi doonto adduunyadan ka shaqaysay sidii ade sidii ebedka aan ka taba lahayna haatiska aa karana aan ka shaqaysay sidii ada daqiiqadna aan ka moqnaada lahayna aa kara haatiska rabo ku obsiinta in isdardaarmaana may wali maskan ka haayowka rabo ku obsiinta waliba waa tallaabada koowaad ilbaxnimadu arday walibana siin leenaa anina in islahaa naftay oo shaydaanka macnihii la xiriira amalkana ilaahay dartiis aan goboy may weeli kanoodan amal falaasa daraadiis rabbulciza arag u ahay saheedana batay safarkii eedan dheeriye xamulkana iska yaraay kalkalaaga la kora doona kuwa eedan ka kanga arday naftu wali in is dhiibilay maamal issiine casharkun casharka higa ka hor intii una ku kulubaana oo buuna nashal qaadadoona nashal oofsada oo macnihii tareenkii ama tikidkii wan goog ahaay una nin gooyo shal tabna ballanteen waliba waantiina ku kulugna jannatul fardowsa walibana siinka ka tabay salaamullaahi calaykum sidiisa an dhantinba jannatul fardowsa fardowsa arday